kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ilaa saacadood qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah duulaankii ugu cuslaa oo saacadaha soo socdo lagu qaadayo taliska goojacade si loo ciribtiro ciidamada Soomaaliland ee halkaasii ku dhumaaleysanayo beesha dhulbahante oo ugu magac dartay taliskii guulwadayaasha ee laga eriyay mahad cambaashe iyo ciidamadiisa mujaahid xaskul axmed saalax oo ahaa mujaahidkii hoggaaminayay raggii u dhashay beesha jaamac siyaad ee 15 daqiiqo la saacadood kaga saaray Soomaaliland mahad cambaashe oo loo qabtay muddo kooban si uu isku soo dhiibo beelaha harti oo diyaar garowgii ugu dambeeyay ugu jiro sidii ciidanka maamulka Soomaaliland looga saari lahaa guud ahaan gobolka Sool iyo ciidanka booliiska SSC qaatumo oo la hirgeliyay iyadoo ciidamadani ay ka howlgali doonaan dhammaan deegaanada magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC qaatumo qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay daawada channelkan subscribe saar xagga hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyadoo loo diyaar garoobayo duulaan culus oo lagu qaadayo haraadiga ciidanka maamulka Soomaaliland ee ku sugan dhanka duleedka Laascaanood kadib markii garaadka guud ee SSC qaatumo garaad jaamac garaad Cali uu ku dhawaaqay in beesha aysan waxba la hari doonin ayaa maanta waxaa ka soconayay magaalada Laascaanood diyaar garowgii ugu dambeeyay ee lagu diyaar garoobayo in duulaan lagu qaado ciidanka maamulka Soomaaliland garaadada SSC qaatumo oo uu hoggaaminayay garaadka gobolka Sool garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa maanta waxaa sidoo kale ay tageen taliska guulwadayaasha oo ahaa halkii laga saaray mahad cambaashe iyo ciidamadiisa garaadada SSC qaatumo ayaana halkaasi ku soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal iyo waliba sidoo kale ciidanka militariga ee beesha dhulbahante uga qayb gelayo dagaalka ka dhanka ciidanka Soomaaliland sidoo kalena u taagan difaacidda shacabka Laascaanood garaadada iyo waxgaradka beesha dhulbahante ayaa waxay ugu magac dareen taliskii hore ee guulwadayaasha guutada lixaad مجاهد حسكل أحمد صالح وها مجاهد كي هوغامينيي رقي باشا جامع سياد كو قوليستي إن مغالا دا لاسعانود قدهي دا لغا سارو عيدان كمامول كسوماري لان حرداني قول ودياشا ايا كمي دا هيد قوبها لحسوستو إن اي عيدا مدى SSC قاتمو دقيقة دا قوبان اغا سارين مهد عم باشا اي عيدا مدى كلا اي سوماري لان mahad cambaashe oo diiday in dadkiisa uu la dareen noqdo ayaa ugu dambeyntii weerarkani waxba aan loo reebanin ay ku qaadeen ciidanka SSC qaatumo iyadoo halkaasii nafta ay kala carareen ciidankii Soomaaliland iyo horgol mahad cambaashe oo hoggaaminayay ciidankaasi mahad cambaashe iyo ciidamadiisa ayaana haatan waxa iyagoo baxsada ay ku sugan yihiin taliska goojacade ee duleedka Laascaanood halkaasi oo saacadaha soo aadan ciidanka SSC qaatumo ay wacad ku mareen in ay ku weerari doonaan ciidanka Soomaaliland mujaahid xaskul axmed saalax ayaa si magaciisa loo weyneeyo waxaa beesha jaamac siyaad iyo guud ahaan madax dhaqameedka dhulbahante isla garteen in lagu magac daro xeradani laga saaray ciidanka maamulka Soomaaliland ee guulwadayaasha hore loo oran jiray beesha dhulbahante ayaana xerada guulwadayaasha waxaa maanta ay ku soo bandhigtay dowlad tus military oo aan hore loo arkin taangiyada dagaal iyo hub dagaal oo casri ah waxaana ay wacad ku mareen militariga in dagaal abidkii ugu darnaa ay qaadi doonaan kadib markii garaadka SSC qaatumo uu sheegay in hadda kadib aysan waxba la hari doonin maadaama beesha isaaq marka laga reebo garxajis beelaha habar awal habar jeclo iyo waliba sidoo kale guud ahaan ciidanka maamulka Soomaaliland ay maalin walba weerar ku yihiin shacabka SSC qaatumo ee ku sugan Laascaanood oo ah caasimadda gobolada SSC qaatumo hulaca xilligan ka baxaya gudaha saldhiga goojacade madaficda lama qalayo iyo dagaal saacad ka hor ka qarxay
agagarka gooj cadda ayaa ka dhigan in dagaalka u dhaxeeyo xoogaga xaqudirirka SSC iyo nidaamka Muuse Biixi uu yahay mid faraha ka baxay. Kooxaha kala duwan ee nidaamka SNM ayaa waxa ay maalmihii la soo dhaafay maleegayeen weerar kala duwan oo ay doonayeen inay ka soo qaadaan tuulada Oog halka aagga gooj cadana ay weerar ka bilaabayaan, taas oo ay ku sheegeen in ciidamada xaqudirirka ah jihooyin kala duwan ay ka weerarayaan, taasina ay keeni karto in xaqudirirka ay ka awood roonaadaan. Balse guud ahaan tillaabooyinkaas ayaa ka dhigan in aysan jirin wax qorshe rasmiya oo ay ku socodsiin karaan, iyo sidoo kale tillaabooyin ay go'aano kala duwan kaga qaadan karaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa wiilkiisu maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Burco, walow halkaas la geeyey Mahad Cabaashe oo si toos ah u garbadooban nidaamka SNM, islamarkaana ay sheegeen maxkamad in la saarayo. Haddana taas beddelkeed waxaa nidaamka SNM uu isku dayaa in weerar jihooyin kala duwan ah uu ku qaado dhankaas iyo magaalada Lascaanood. Kadib marka go'doonka la geliyey ciidamada SNM ee ku sugan gudaha saldhigga gooj cadde, ayaa Muuse Biixi iyo saraakiishiisu waxa ay abaabuleen weerar laga qaado tuulada Oog ee dhankaas iyo gobolka Sool, halkaas oo ugu dambeysa ciidan awood leh oo nidaamka SNM uu leeyahay. Waxay sidoo kale qorsheynayeen in aagga gooj cadde ay dhankiisa weerar ka qaadaan, waxayna go'aamiyeen in ciidamada fadhiya inta u dhaxaysa tuulada Oog iyo gooj cadde weerar laba dhinaca lagu qaado ayna sidaas ku jabi karaan. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC oo helay xogtan iyo qorshaha nidaamka Muuse Biixi ayaa kol horeba iskala qaybiyey, kuna talagalay labadan weerar iyagoo gurmadyo kala duwan ka sugayay dhanka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo saacad ka hor ah ayaa waxaa bilowday dagaalka tooska ah ee ka socda aagga gooj cadde oo ah qaybtii gooj cadde ku jirtay oo dagaalka bilowday. Ciidamada SNM ee ku sugan tuulada Oog ayaa iyaguna waxay isku dayeen in ay qaadaan tillaabo ay ku beegsanayaan dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka SSC, balse waxa ay heleen qorshaha ah in ciidamo aan ahayn kuwa ku jira dagaalka gooj cadde aaggiisa ka socda ee xaq u dirirka SSC ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa gooj cadde iyo tuulada Oog, ayna u diyaarsan yihiin in gebi ahaanba ay ka jawaabaan tillaabooyinka ay doonayaan in ay weerar ku qaadaan ciidamada ku sugan tuulada Oog. Taas ayaana sababtay in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan tuulada Oog ay dib u dhigaan dagaalka. Waxaa si halaag iyo jab u qabsaday ciidamada SNM ee gudaha gooj cadde oo iyagoon xogta helin tillaabo qaaday, islamarkaana weerar ka bilaabay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana u dhigay cashir lama ilaa waana. Xilligan oo ay tahay aasmadoobaad, waxaa gudaha gooj cadde la arkayaa holac ka baxaya iyo sidoo kale qiiq. Ciidamada xaq u dirirka SSC oo dhowaan helay hub culus oo laga keenay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay haddii ciidamada SNM ay isku dayaan in wax xabad ah yiridaan inay ugu jawaabaan hubka culus oo ay si toos ah u beegsadaan dhankaas iyo deegaanada SNM. Waxaana gudaha saldhigga gooj cadde dhowr jeer ay ku dhufteen madaafiic culculus, madaafiicdaas oo sababtay in uu gubto gudaha saldhigga gooj cadde guryo ku yaala. Islamarkaana waxaa sidoo kale ay ciidamada xaq u dirirka saraakiishiisu warqabad u sheegeen in ciidamadii SNM ee aagga gooj cadde weerarka ka qaaday ay ka dhigeen wax dhintay, wax dhaawacma, iyo sidoo kale wax tan iyo xilligan la cayrsanayo oo ku sii cararaya gudaha saldhigga gooj cadde. Ciidamada xaq u dirirka saraakiisha hogaaminaysaahi waxay hoosta ka xariiqeen in aysan aqbali karin guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee nidaamka SNM ay doonayaan in ay ka qaadaan gudaha deegaanada SSC. Saraakiisha ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC ayaana meesha ka saaray in ay dhaqan gasho guud ahaanba tillaabooyinka ay u doonayaan kooxaha nidaamka Muuse Biixi oo si bareer ah u weeraraya magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xaq u dirirku waxay sheegeen in tillaabo walba oo la qaadaahi ay noqonayso mid meesha ka saaraysa isku dayada ciidamada SNM ay doonayaan aagagaas ay ku sii joogaan. Hadda ciidamada ku sugan gudaha saldhigga gooj cadde madaafiic ayaa lagu garaacay, kuwii weerarka soo qaaday waa la kala cayriyey, wax dhintay iyo wax dhaawacma ayaa laga dhigay, si weyn ayaana loo wiiqay. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba ay ku fashilmeen isku dayga qorshaha ay doonayeen in magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ay si toos ah weerar ugu qaadaan.
إذا مدى SNM أيانا كتشرة مالميهي أغوحما إيه دقالادان يويرادا أي كفولين أيان لنكاس إيو دولادكا مغالادا لاس عانود إيه حرونتا غوبالكا سول مغالادا لاس عانود سي وين أيا أغوحبين ندام كموسبيحي وحاسيدو كلا لغساري إنتا دقال كانو سعودي مغالوين مهيم أو كاترسان لنكاس إيو غوبالكا سول ملاها لغساري وحاكمي دا ديغان ومغالوين كا إيه حدون إيه سيدو كله بو عمي تكرق قوميس إيه سيدو كله مغالوين تليح أي كميتهاي قود هامب مغالوين كاس أيانا لوقي أود إسنام إيهو عيد مدو دميش لغا ساري عيدنك أغو معقول ساني تشوغاي حدا واحد كو سوغيين لنكاس إيه تولاد أوغ إيهو كبي أهامب سيوال بو أغو فاشلمي حالاد ديغان كا إيه سيدو كله وحكا قبش ديسا عيد مدى SNM أياه وحي كودو دي المالوهي لصوردا في إن لوبة هنيا هاي إني قادان تلابوين أودو دا أي كسو عشان أيان بل سما موقتو إن أودو دا أي سو عشان كران وحانا سيوال باقي وقفش المين وحكا قبشادا حالا دا هكلا دوون ديغان كاسي كتر عيد مدى SSC يسيدو كلا قودة هامبر إن عيادة كلا دوون أياه وحي أموغدان إن أي سنهين جواب الرسمي أو أي كبحيان فشل ككسو غاري قودة هامبا ديغانا دا كلا دوان أي حدا دقالادو كدعين حقو ديرك SSC يسيدو كلا لنا عيادة كلا دوان أي قرمت كوا أيانا قادي تلابو ميشا كسارتي نقو آن والبا أو موسبيحي أو سيتو سوو جاهي لنكاس إيو مغالا دلاس عانود موسبيحي أياه دوانا هامبا وحاو قادي قو آنا كلا دوان أو مروال بموچينو يفشل كرسمي غا ee ku dhex jiro iyo sidoo kale ceybta dul hoganeysa hadda waxay si weyn isku hayaan wadaadadii magaalada Hargeysa ninka lagu magacaabo Sheikh Mustafa Harun oo ka mid ah wadaadada ugu waaweyn Hargeysa ayaa Muuse Biixi markan ay kala bixil ay yihiin ciidamo ayaa la soo wariyay in Muuse Biixi uu qorsheynayo inuu u diro wadaadkan lagu magacaabo Sheikh Mustafa Harun waxana laga yaabaa in waqti kooban la xiro masjidka uu magaalada Hargeysa imaamka ka yahay sidoo kale waxa laga yaabaa wadaadku inuu gali doono xabsi mana aan markii ugu horeysay oo Muuse Biixi wadaad uu xiro waxa sa jiray wadaad kale oo dhowr jeer oo hore uu xabsiga u taxabay isla markaana xiray nidaamka Muuse Biixi ayaana ku jira maalmihii ugu dambeeyay xubno uu ka mid yahay Faisal Cali Waraabe ayaa si toos ah u horboodaya isla markaana doonaya in uu fashiliyo nidaamkiisa meeshana ka saaro guud ahaan boqorshayaasha kala duwan ee nidaamkiisu uu ku wajahayo xaaladaha deegaanka ciidamada xaqudirka SSC ayaa ku jira maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale go'aanadoodii kama dambaysta ahaa ee ay doonayeen inay meesha kaga saaraan saameynta ay ku leeyihiin deegaanka iyo sidoo kale xukuumadoodu qorshayaasha kala duwan ee deegaankaas ay ka sameeyayso Faisal Cali Waraabe ayaa si toosan Muuse Biixi Cabdi ugu taageeraya in uu xabsiga dhigo wadaadka lagu magacaabo Sheikh Mustafa Harun waxaana uu arkaa in Sheikh Mustafa uu qaadayo tilaabooyin ka dhana nidaamka Soomaaliland kadib markii dhawaan uu si cad ugu soo jeediyay Muuse Biixi in uu isaga baxo deegaanada dagaaladu ka dhacayaan una sheegay inaysan jirin sabab agagaas dagaalo looga abaabulo urqaba TV ayaa idin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka Muuse Biixi sidoo kale horgolmaha Cambaashe ayaa lagu baaqay isaga iyo horgolada kale ee la shaqeynaya maamulka Soomaaliland in ay soo dhiibaan waxana wararka qaar ay sheegayaan in Mahad Cambaashe beesha jaamac siyaad ay madaxiisa dul dhigtay lacag hadii uusan isa soo dhiibin iyadoo sidoo kale lagu amray in uusan keligiis imanin balse uu la soo goosto gaadiidka iyo hubka uu kula dagaalamayo dadkiisa Mahad Cambaashe ayaa hore dadaal lagu doonayay in uu ku soo biiro SSC qaatumo uu fashilmay kadib markii uu diiday Mahad Cambaashe in uu isa soo dhiibo ila ku dhowdhow Mahad Cambaashe ayaa sheegay in uu go'aankiisa ugu dambeeyo ka qaadan doono dagaalka ciidanka SSC ee xaqudirirka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Soomaaliland waxaana Mahad Cambaashe la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay uu soo dabcay iyadoo go'aanka ugu dambeeyo ee Mahad Cambaashena laga warsugi doono.